hay'adda maxalliga ah ee Fayoco oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo hay'adda FCA oo fadhigeedu yahay dalka Finland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamijka xirfadda heerka labaad ee dowarka. Barnaamijkan oo adeeg waxbarasho oo qayb weyn ka qaadan doona fursadaha shaqo ee dhalinyarada, waxaa soo xareystay 200 oo arday, balse waxaa ku guuleystay 530 arday. Daafurka barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda Fayoco iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda fadhigeedu yahay dalka Finland ee FCA. Waalidiinta ubadkoodu ka faa'iideysanayaan xirfadda dowarka. Ugu horreyn waxaa munaasabada daafurka ka hadlay madaxa xidhiirka guud ee barnaamijyada waxbarashada ee hay'adda maxalliga ah Fayoco, Kamaal Xasan Isaaq, oo faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan iyo sida ay uga faa'iideysan doonaan ardaydu. macallimiinta maanta halka xarunta wax ka dhiga ee arki doontaan qaarkood waa dadkii xarunta wax ka bartay marka xaruntu waxay sameysay shaqo abuurkii ugu ballaarnaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana tahay xaruntii ugu horeysay ee Soomaaliland ee farsamo gacmeed ee laga furo Soomaaliland inta aad markaan kaga imaato ujeeddada maanta kulankeenan sidaan idiin sheegay waxa weeye waalidka halkan la keenay iyo ardaydan ay wadaan ama ay mas'uulka ka yihiin in halkan ballan iyo heshiis lagu wada galo ballanka iyo heshiiskaasi wax kale ma aha ardaygan waxa la siiyay waxbarasho bilaasha fursad baa la siiyay intaasoo dhalinyaro abuu maanta alxamdulillaah isagu calafka iyo nasiibkiisu soo saaray qofkana sidii aan fursadan u beer darayn waxa la yiraahdo commitment ama ballan ama nootaayo ayaa waalidka laga saxiixi doonaa in ilmahaasi aanu naga khasaarin fursadaasi haddii aanu diyaar nahayna iminka uu noo sheego uu halkaasi ka noqdo hadaan wadi karin muddada tababarkaasi soconayo waalidka waxaa laga rabaa subaxii inuu si fiican qofka dhalinyarada u soo amba bixiyo ardaygana waxaa laga rabaa si wanaagsan waxa uu dhiganayo waa xirfad dawaara dharka qofna kama maarmo intiina halka fadhidaa maanta dhar baynu xidhanahay la'aantiina ma socon karna dharka xirfaddii ugu muhiimsanayd xirfadaha suuqana aad kaga heli lahaydeen shaqo idinkuna aad shaqo abuur samaysan lahaydeen ayaad baran doontaan insha allah sida casharada aynu ka baranay sanadkii hore oo maanta dhalinyaradii ka baxday 15-kii dhalinyaro ka baxay intoodii badnayd ay xirfadii ka faa'iideystay ku shaqaystaan cabdi fataax waa mas-uul ka socda hay'adda FCA ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijkan waxaanu yidhi mashruucani waxaa maalgeliyey hay'adda FCA oo ah hay'ad laga leeyahay Yurub wasaaradda arrimaha dibadda ayaa deeqda bixisay Finland mashruucan waxa weeye wuxuu socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaybtan tababarka ahi sanad sanadka waxaa lagu tababari doonaa dawaarka heerka labaad oo casri ah waxaa tababari doona macallimiin khibrad u leh sanadkii hore waxaa halkan ka baxay 530 idinkeedii la mid ah dhammaantood way shaqeeyaan qayb ka midii waxay furteen oo laga caawiyey meherado qayb ka midina iskood bay isaga shaqeystaan qaybna waxay u shaqeeyaan meheradaha magaalada marka sababta loo doortay dawaarku waxa weeye inuu yahay xirfadaha ugu shaqo abuurka badan weliba heerarka sarsare maadaama haddaad u fiirsato magaalooyinkeenna dadka badanka ka shaqeeya tolliinka casriga ay yihiin dad ajaaniba waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan oo aad ka kafeyn doontaan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba tolliinka waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaataan oo aad si joogta tababarka uga qayb qaataan tababarku wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood qayb xirfad ah iyo qayb ah ganacsiga iyo entrepreneurship-ka iyo communication skills-ka iyo xirfadaha uu qofku uga baahan yahay inuu suuqa ku galo dhinaca kale mid ka mid ah waalidiinta oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaa ka hadlay fursadda ay ubadkoodu heleen taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xirfadooda waxaanay ballan qaadeen in ay ubadkooda kula xisaabtami doonaan waxbarashadan deeqda ah ee loo fidiyey waxay heshen chance
lacag wadanka lagu caawiyay oo aan guriyihiinni ka soo bixin oo idaan idinku shaqaysan ayaa horta heesheen. Wadankeennana waa aragteenoo haddii imika nebi aadan la soo celin lahaa uu yurub soo maro ameerika soo maro sida dadku shaqaystay arko innaka u horan lahaa miyay xidhxidhnaayeen? Waayo quruxna waa kii laagtuna sidiibay biyaha badda u geysaa taablaanteenna weeye. Marka horta waxaa jaanis baa hesheen maadaama laydinka bixinayo buuggii iyo qalinkii iyo mashiinkii iyo maqaskii iyo duntii oon midna lagulahay soo qaada intaaba inay inoogu samaysano gacanteena ku macmalnahay dad baa kaa bixinay waa taab waa inaana jaariska luminin boqol kaloo walaaladaayo waxaa jira u baahan waxaan oo kale oo aanad ka luskarayn haddaad aanad arintaa kharibayso maantaad joogtaa iskada ardayda waa inaad saboortiisaan waa inaad dhiirigelin siisaan waa in aroortii hore la toosiyey iyo goortii uu ku beegan yahay goortuu gaadhigu imanay haddii cusho walba gaadhigu dhiidha ka hor guru inaan ku karaahaysta darawalkii oo qofkii kale uu sii mari lahaana u daaho dhib weeye waxa weeyaan waa inaanu sabord garaynaa inu taageero siinaa caruurteenna iyo maskaxdooda inaan horumar ku samayno weliba. Ugu dambeyn mid ka mid ah ardayda ka faa'iidaysan doonta barnaamijkan deeqda waxbarashada ayaa isaguna dhankiisa ka dareen celiyey. Xirfadan markaan soo galay imtixaano farbadan baan laga qaaday ugu horeeya imtixaankii caadiga ee qalinka iyo imtixaankii kale oralka ahaa. Alxamdulilah imtixaankii labada imtixaan baan kusoo baxnay dee xirfadan hadda kale waa xirfad aad u qaaliya waana waxay kaga darantahay xirfaddu waa xirfad bilaasha waxaagii la qabo xitaa nusaacaagii waxaagii ayay hay-addu qabto marka aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.